xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Puntland oo xarunta baarlamaanka ee magaalada Garoowe kula hadlay TV-ga Goobjoog ayaa baaq nabadeed u diray beelo dhawaan ku dagaalamay dowladka magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubaland. Xildhibaanadan ayaa sheegay in xilligani aysan dadka Soomaaliyeed u baahnayn in dagaal beeladyo ay dib ugu laabtaan. Waxa ay ka codsadeen madaxda dowlad goboleedka Jubaland in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo afjaraan colaadan dhexmartay beelahaasi, iyagoona ugu baaqay inay dhexdhexaad ka noqoto. Waxaan leeyahay dadka deegaanka jooga Jubbada hoose ama galbeedka Kismaayo, war nabadda ay deeqdeen nabadda qaata. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobe madaxweyne hadde Kismaayo wixii gaara kulliyadaha madaxu ah, ammaanteedana adaale, dhibkeedana adaale, xumaanteedana adaale, samaanteedana adaale. Beelaha meesha ku diranayana waa beelahaagii, adigaa mas-uuliyadi kaa saaranta hawshaasaa u xakamayn lahayd. Arrin ka socota deegaanka duleedka Kismaayo, arrintaas waxay dhex martay dad deegaanka wada degan oo walaalo ah, oo maxaan ku rahdaa dagaal si qaab daran oo iska aan la malayn karin isaga dhacay. Dagaalkaas wuxuu soo noqnoqday in muddo badan ayuu soo noqnoqday. Waxaan leenahay dadka deegaanka dhib waxba ma tarto, dagaal dhibaato ma keeno, dagaal wiil baa ku dhashay wiil kuma dhinto. Dadka waxaan ugu baaqaynaa dagaalkaas inay joojiyaan oo nabad ay ku beddeshaan, in wixii dhibaato ah iyo wixii maxaan ku rahdaa khilaaf oo jira, wixii khilaaf oo jira inay ku dhammeeyaan wada hadal. Soomaaliya muddo 27 sano dagaal ka socday, dagaalkii ka socday weli ilaa xilliga haddeera wax aan khayr darro ka ahayn lagama qaadin, waxaan dhib ka ahayn lagama qaadin. Dadka waxaa loo baahan inay aayahooda ka fakiraan. Qax maanta ciidina kula talin mayno, cid ugu helin mayno inay maanta cid wax qaxiso, laakiin waxaanu doonaynaa dadka inay nabad ku wada noolaadaan, inay arrimahooda xasaasigana hoos ay maxaan ku rahdaa u dhammaystaan. Maamulku waxaanu leenahay arrinta noocaasa inaad ka gashaan dhexdhexaad inaad ka noqotaan baa laidinka rabaa, inaad deegaankiina nabad ku soo dabaashaan baa laidinka rabaa. Annagu ka baarlamaan Puntland ahaan, Jubaland in dagaal maalin walba ay ku jirto dan nooguma jirto, deganaansho la'aanteedana dan nooguma jirto, laakiin waxaa danteeda ku jirtaa inay nabad tahay. Waxaan halkan fariin nabadeed uga dirayaa shacabka Jubaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Waxaan leeyahay runtii waa nasiib darro maanta meeshii aanu ka gudbi lahayn xaaladaas aan ku jirnay waqtiga dheer, in maantayto gadaal la iskugu laabto oo waxa weeye waxaan nasiib darro iyo dhib iyo qax iyo kugu dhimay oo kaa dhimay aan ahayn aanan ka faa'iideyn in dib loogu laabto. Xaqiiqatan reer Kismaayo nabad baa deeqda, reer Jubaland nabad baa deeqda. Fariintan maanta u diray waxay tahay waa fariin nabadeed. Waxaan leeyahay reer Kismaayo iyo guud ahaan reer Jubaland, fariinta nabadda qaata. Nabad lagu soo dabaalo dalka iyo dadka si loo badbaadiyo nafta dalka iyo nabadgelyada gobolka, inay ka qayb qaataan dadka isimada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta iyo inta xalka saaxiibka u ah. Intaa markaan ka gudbo, waxa kaleeto oo jidha dowladda dowlad goboleedka Jubaland oo uu madaxweynaha ka yahay Axmed Madoobe, waxaan leenahay Jubaland qaab baa lagu dhisay, juhdi badan iyo caqli badan baa lagu bixiyey. Waa dowlad goboleed ka mid ah dowlad goboleedada Soomaaliya, waa dowlad goboleed laga sugayay wax badan inuu bedelo. Madaxweynaha waxaan leenahay dowladdaada waa in ay u soo jeensataa dadka inay dhexdhexaad u noqoto, waana inay ka shaqaysaa nabadgelyada. Waa dhibaato, waana nasiib darro Jubaland oo loog yahay qaabkii lagu soo yagleeray ama lagu dhisay hoggaan iyo madaxna uu ka yahay Axmed Madoobe, in maanta lagu tilmaamo dadkii shacabka ahaa oo ay madaxda u ahayd oo mas-uuliyadda u haysay inay la kala safato, oo wiilashii dhaawacmay oo dhaawacyadu soo gaareen jeelasha lagala baxo, nasiib darro wey. Maamulku wuxuu maamul u yahay waa dhammaan waxa weeye shacabka weynaha ee reer Jubaland buu mas-uul u yahay. Waxaa jirta waxa weeye dhibaatooyin iyo dilal iyo loo geystay dad shacaba, dhibaatooyin fool xumo qaybta lagula kacay oo rag maamul ka tirsan qaybta ay kula kaceen.
waxaan maamulka ugu baaqayaa inuu waxa weeye dadka shacabka oo mas'uulka u yahay uu waxa weeye gacan qabo kula dhaqmo ciddii faldambiyeed kula kacda ama dhibaato u geysatana waxa weeye uu sharciga hor keeno oo sharciga loo sinaado gaar ahaan madaxweynahan ugu baaqayaa Jaamac Cabdiraxmaan Axmed goobjoog garoowe